أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه أنت سكذب أخياري يا صومالي والد يا ولال أصحاب أرضي لما يرو لما كسو قيب قلياشا كوح ذا بنانا وزارة ذا وحبرشادة هيدها يتعلين تسرق تمام با مرت الشرف تساك ما شاء سوق تيميد السلام عليكم ورحمه الله سبحانه وتعالى وبركاته صباح ونكسن السلام عليكم ورحمه الله صباح ونكسن وحا فرحت ايه شرفنا ايه هنا ان كلا سو قيب قالوا مناسبه ان الله ورحمه الشيخ عمر فاروق وحن كبرتي قيميقه اي قايه له مرنا sanad guuradii afaraad ee Shirweynihii hoggaankii Abuurka marna bandhigan caalamiga ee waxbarashada dhinaca tacliinta sare jaamacadaha ah waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa subhanahu wa ta'ala nabadaan iyo caanahan iyo dowladnimadan aan beerta nabadu ceelgaabti ay taqaaneen saaki aan fadhino oo ku sheekaysanayno ayadoo aan ognahay wixii darraad dhacay wixii ka horeeyay dhacay cabsi aan ka qabno waxa dhici kara maalmaha soo socda halal aqal in intaan la isla helo wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala loogu mahadnaqay intaas kadib waxaan raayna bogaadiyo saaxiibadeen walaalheen kooxda banana iyo intii ku maalgelisay urinta fakarkan wax kalahayd maalgelintiisa dhinaca aqli dad iyo lacag wax galaba ku bixisay inta ka soo wada qayb gashay ku sharaftay inay u yimaadaan oo ay bandhigana ka qayb galaan muhaadaraadka musalsalka maanta ila barita dhacaya ama hoggaanka ku saabsan ama hawlka hal abuurka ku saabsan diyaaro inay dhageystaan Ilaahay idinkiis intaas kadib ani rewaamanay waxa la yiraahdaa aniga yiri dad iska saar ani rewaamanay in rex ma yodanay marka nusuusta laga yimaado ama asal han noqdeen ama farac han noqdeen waxaan ahay jamhuuri muqdisho kama gorgortamo xaafad ismaayil la dhaho iyo xaafad cadaade la dhaho iyo waxaan dadka Ilaahay u dhugta ka qaaday oo aqligoodi halkaas lagu hayo oo san qofku fahmi karin waxa asaga u fiican waxa qoyskiisa u fiican waxa reerkiisa u fiican waxa degsiimadiisa u fiican iyo waxa qaranka u fiican uusan kala garan karin oo wax nin am xara ama tigray uu sheegay ay kala weeyeen ama nin arab uu sheegay kala weeyeen ama nin cadaan uu sheegay kala weeyeen walaalkiisoo Soomaali ah aan fahmi karin ani Ilaahay way iga koriyay alxamdulillaah rabbil aalamiin waxaan marka rabaa dardaaranka ugu horeeya dhalinyarada iyo ardayda waxa la yiraahdaa 750 ani waxaan aaminsanahay inay 80 kor u dhaafayaan laana aqliga soo harayba waa kaliwood ama waa dad horay u batay inaan magacyo sheego ma rabo ama waa dad aad u yar yar oo aan xataa jiil lagu tilmaami karin laana inay dhumaan ay qarka u saaran yihiin iyo dad aniga igu da'a oo rubac qarni sii xira nus qarni sii xiraya oo aduntii la rabay inay labadooda isku xiraan kuwa waaweyn oo tagayna ay wax ka reebaan inta ay xusuustaan isku celceliyaan kuwa yar yarna soo kobciyaano la isu keeno si qarannimo la wada leeyo la isku hadlayn karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay loogu baxo sidaas daraaddeed fariimaha kokoban maanta waxay ku socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalkan dad kale oo u maqan ama iskale ama mustaqbalkiisu u sugaya ma jiray waa adinka hadaa farmaajo khayr ku taageeraysan adinka iskale hadaa xeef iyo ragiisa ku taageeraysan adinka iskale labadan nin waxaan soo qaatay midna ilmadeer aanahay awoowaan u ahay oo cid kale aan caayi laha hadda ma garanayo oo ii dul qaadan lahayd midna asa ii awoo aabba abtigi weeye asna nin kale aan caayi laha ii dul qaadanayo ma garanayo ragga kale waxaan u badbaadsanaa inaysan colaad iga qaadin ninkii farmaajo raacay ninkii xeefii tiimkiis raacay say u tala laakiin dhalinyaro jamhuuriyadda adinka iskale xukuumaddii kacaanka waxa lagu dhibsaday waxay ahayd hanaan dowlad dhexe af ingiriis aan ku hadlo waagii hore ee qoyga kaligooda af ingiriis ku hadli jiray waxay dhigeen wax afka qalaad lagu yiraahdo sida ayada luqad kale ay tahay afka qalaad waxa lagu dhaho central ba laga cararay maxaan ku naqaanaa marka af soomaaliga la fiiriyo lidka wiil gabar rag dumar arday macalin
central waxa ay in decentral ay lidkii noqoto federal la aad federal ma aha lidka central waa decentral in a decentralization laga carareeyay loo baxo decentralized unitary state system oo hal dowlad la wada leeyahay laakiin awoodda dhexda loo furo adeegyadana heer tuulo la gaarsiiyo oo qofka reer ismaayoodka uu waxna codayn karo loona codayn karo qof hargeysa ka yimid aan lagu dul qasbino dikaratada madaxweynaha meesha laga bixiyo laakiin ma ahayn in federaal oo loogu talagalay dadan waxba iska gelin in lagu walaalay bariis iyo digir hadda bariiskii digirta waa in digirta la hor saaro oy hor karto kadib bariiska laga dabageeyo waxaan gali karnaa meeshii decentral adeela federaal la soo aad بكل حرمة دتك آمن سن أجد القاتين حق أيد القاتين حق أولي هنا في الفدرال أو أول الله يعني مد لم مد أه بان أولى إياها إن ديدو لأن وقود المنع كسمايو إن يحمر ظلمسو إلى أكتي سعد هذا الماء سيدا لوجا شكتي أو أن الحكومة دوينو الدولة دويني كشيء حمر لجا شيء جني لكن هذا محانو بحني in hanaan dawlad dhex laga qararo laakiin loo bax waxaan hanaan ba ahayn hatta federaalki la yaqaano canonization ki Switzerland firi mareykanka aragto hooyo aabo federaalku ah firi Nigeria firi Ethiopia and Eritrea kana la firi dawladaha hatta federaalka sheegta dawladaha dhexay leeyeen oo xurmeysan meel adduunka uu ka jiro 7 madaxweyne iyo maamul goboleed la leeyahay dawladaha xubnaha ka ah dawladda igad ma inta fadhida Muqdisho igad ma fadhida xubna laga yahay dadkii waxaa laga qaaday dhugti qofka maba ku soo dhacaysa waxba khaldan wuxuu u fadhiyay wax la yiraahdo kat rehebel meeshii ka deganayeen xuduudaha maqan dad iyo dalba maqan hatta hadaan soo celin karin oo xalaal ilaa qaryo ku ilaatanaad la joogo xaqooda inaa inta ku ilaalinno iyo xurmadooda iyo xasaanadooda baana looga fadhiyaa waa maqan yihiin meeshii ayaga lagu mashquul lahaa in la hormariyo wax lala raadiyo hadda xabadu ma socono qarni ku ilaatanaad nabad xadac loogu raadiyo baa waxa mashquul ku nahay waa bari xuduudeeda ayaa iska leh ismaay xuduudeeda iska leh xuduudii waa la soo raray intana loo keen waad garanaysaan marka culays intaas leeg u yimaado inaana ahayn wax annaga dhexdeenna uu yahay xiriirka annaga iyo boqorka subxaana wa tacaala ilaa soomaaliya ilaahay u noqoto oo ay toobad keento oo iscafiso oo ducaysato oo 18-kii gobol ee soomaaliya burburkii ka hor aan gobol walba ku akhrina 114 qur-aanka 114 jeer la akhriyo haddaan laga badinin soomaaliya nabadna ma leh caanana ma leh dowladnimana ma leh beerta nabaddana sanad walba u fadhin doona xaflad intii ilaahay doono waxaan rabaa dhalinyarada saddex dardaaran inaan siiyo lianna hoggaan sax ah waa wax curiya oo hal abuur sameeya haddii dhalinyarada soomaaliyeed laga helo bani aadannimo waa insaannimo laga helo buuxda oo imaam xasan inuu umalaynaa raximahullah oo nin la ballamaayay gobernatoro uu rabay ahlul masar inuu uga dhigo reer masar egypt u diro wuxuu yidhi dadku waa laba nooc wuxuu yidhi dadka annaga nagu diinta ee walaalaheena iyo aadmi nala fil aho nala siman dadka dhalinyarada soomaaliyeed waxaa la rabaa ilaahay addoommadiis kana gaala kana muslima kana saana inay iska daayaan oo ay ayagu isxaalayaan dadku waa bani aadam ama waa walaalka muslim kula ah ama qof bani aadano kula xuquuqa ilaahay hortiis waxaad kaga sarraysana inaad ku faantid ma ahana waa islaamnimada islaamka asagaa sarreeya lagama sarreeyo waad ogtay inaad muslim tahay laakiin ku xurmay inuu aadmi kula siman yahay oo adooda tacaamushaana waxda qabsataan qodobka labaad waa islaamnimo 13 qodob ay culimada islaam sal uga dhigaan qofka inuu muslim yahay oo mukhlis yahay oo mu'min yahay oo muxsin yahay oo mujtahid yahay 13 qodob shan waa shanti tiro islaamka ama sharxayno lixna waa lixdii tiro iimaanka ma sharxayno midna waa ixsaanka in ilaahay loo caabudo sida isaga ku arkay leanna haddaadan arkayn isagaa ku arkaya subxaana wa tacaala inaad sidaas u caabudid 12-kaas qodob iyo in ijtihaad lagu daro tabartaada inaad dadaashid min niyad qowl iyo ficilba oo aad dhexdhexaysati leanna islaam is about moderation in la dhexdhexaysto oodan geeskaasna tegin geeska kalena tegin oo kamanaas labaas dadkaagaas aad dhexda uga jirtid 13-kaas qodob dhalinyaro islaamnimada la sheegay waa 13-kaas ayadana dardaarankii labaad waa qaata.
qodobka saddexaad aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeyaan Soomaalinimo. Waxa kismaayo ka socda ima anfacayaan, sida waxa islii ka socda aysan ii anfacaynin, laakiin waxa Muqdisho ka socda inayna anfacaan oo ayna deeqaan aaday muhiim u tahay. Soomaalinimada waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo qiyam baa jira, la rabay in hub laga dhigto, hu'na laga dhigto, in la huwado oo la isku difaaco, la isku ilaaliyo walaa qorax, roob iyo cadowba. Walaalka iyo raximka ee dadka ehelka xigtada iyo xididka iyo xigaalaha ku ana inaa hub uga dhigto, hu uga dhigtido ka wacyigeliso. Kow, diintaada inaad ku helbadirirtid oo aysan gorgortan gelin. Labo, midnimada jamhuuriyadda inaad ku helbadirirto oo aysan gorgortan gelin. Saddex, qofka Soomaaliya inuu kuna weynaado, reer Soomaaliyeed aan wax ku gelin keliya marka caawa xaafadda tagta bal xisaabtan qalin buu ka qaado. Reer Soomaaliyeed aan waxba ku gelin ma jiraan, bal soo bar ama waa ku ree abti, waa ku ree aabe, waa ku ree awowe, waa kula xidid, waa kula xigaalo. Kuwa ugu yar oo aad dhahdid meel kama soo galaan deris waa, reebaydhaba haddaa waxba isu ahayn, maalinlaa tagtay oo aad sheeh ka cabtay baad duntooda iyo macaankooda arkid. Markaasaa leedahay wal hooye aabe waxaan ka ahayn ba waa ka fiican, dad walaalo ka fiican baan soo arkay. Taas ii sheekaysataan inaad gabar ka jeclaataa laga yaabaa xidid la noqotid, ilmahay abti u noqonayaan marka adaa u qaba inaysan waxba ku ahayn ilmahaaga abtiyaashooda adan ogeyn wa markaa guursatidaa ogaan doontaa. Qofka Soomaaliga waa inuu qalbiga ku jiro, waa inuu madaxa ku saaran yahay, waa inuusan bixin oo uu kula weynaado. Saddexdaas qodob, laba qodob oo aan ka liida inay Soomaalidu ku daraan oo qiyamka la dhaho. Qodobka afaraad waxaa weeyaan wakaalada, waxaa la yidhahda inaad diintaada macaan, dalkaaga, midnimadiisa iyo qofka Soomaaliga aa wakiil ka tahay xilliga nabaddana inaad qalin ugu shaqaysid oo adeeg aan daahina ugu shaqaysid oo hufan oo karti aqoon iyo hufnaan ku dheehan tahay xilliga colaadan inaad aa kaa qaadid oo aad difaacdid. Markay nabadda tahayna inaad danjiro tahay safiiraho ururiya, xanaaneeya, ilaaliya, xayeysiya oo meel walba Soomaalinimadii iyo diintii iyo qofkii Soomaaliga ay la weyntaa noqoto. Xilliga colaadana haddii inaad difaacdaaba laga rabo, dhiiggaaga u bixis. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan legacy-ga la yiraahdo, waa dhaxal reeb. Waa wada dhimanaynaa goorma, sidee iyo xaggee Ilaahay bay la taallaa subxaana wa ta'ala. Isaga waxaan ku aaminay geerida xaqnimadeeda, waxaan ku aaminay un Ilaahay u rumayna subxaana in sunooyinkiisa ay ka mid tahay inay xaq tahay qof walba inuu waqti u gooyey uusan waxba ugu darin cilmiga uu barakay, cimriga uu barakay Allah subxaana wa ta'ala. Maadaama marka la dhiman doono oo aan qirnay xaqnimadeeda, laakiin aanan garanayn goorta iyo sida iyo meesha, waxaa la rabaa walaac ugu weyn inuusan noqonin ammaan dhintaa isee u dhintaa iyo ay dili doonay maxaan ahaan doonaa, oo aad ka walaacdid maxaanu reebi doontaa, oo reksmaaya kugu soo xusuustaan, oo rabeedhaba kugu soo xusuustaan. Dhir beer adiga iska bilo waxbaro diin iyo maadi, guurso kuwa reeraha leh guurka badiya, kuwa aan lahayn guursada billaahi calaykum Ilaahay baa wax bixiya. Macalin kobac weydiiya, Ilaahay baa wax bixiya guursada. Kuwa reeraha lehna badiya, waa oga gabdho inay xanaaqi doonaan badiya, hala badiyo guurka, hala badiyo. Waxaa la yidhaahdaa Afrika marka la joogo waa caymis, guurka caymis waa, laana laba cunug inay weligood ku joogi doonaan cid kaala ballantay male. Xataa filosofi markaa fiirisa, labaatan cunug suurtagalnimada way badan tahay in waxoogaa ku joogi doonaan geeridaada ka hor, lakiin laba cunug cabsida aaday u badan tahay. Biqudratil jabbaar waa gaar, waa gaar subxaana. Soomaaliya marka la dhaho waxaan dhahnaa waa replenishment policy, waa bedelaad meeqaan dilnay dadan u baahannahay, dadan u baa Soomaalidu dad bay u baahan tahay Ilaahay yaqaan, oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo qiyamka aan ka gorgortamin bay u baahan tahay. Kelimaadkaas waxay ku socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xukuumadda waxaa rabaa inaan kula dardaarmo in adeega daaha ay dedejiso, dadka Soomaaliya inay adeega u dedejiso, oo aan doorasho lagu mashquulin, ay noo khaadimaan waqtigooda inta ka dhiman. Taan dib u dooranayno, taan iska bedelayno Soomaalida u taala iyo dadka codka bixin doono nama tali doono Ilaahay idin. Adeega idinkaga fadhinaa siyaasaddan iska dabuureegaan xukuumadda, ha joojiso, ha joojiso. Mucaaradkana waxaan rabnaa cadkan oo ku cunay ama ku ciideeyay lama rabe. Xukuumadda waxaa kula xisaabtantaan oo la taaban karo, oo annaga aad nagu mataleysaan inaad keentaan, oo mucaaradnimo xalaal a loo baxo, oo colaadda xukuumadda loo qabo aan jamhuuriyadda lagula dhicin. Haday maamul goboleed ahaan lahaayeen, siyaasiyiinta kale hadday ahaan lahayn, waxaan rabaa kulligeen inaan nagula ballamo inaan nahay bulshadii rayidka ahayd. Bulshada rayidka waxay xidhiidhisaa shacabiga loo taliyo iyo xukuumadda, waxay u tahay dun iyo koollo inaan dadkii isku hayno,
adeegyadii ka hadalno hay-adaha dowliga aan wax ka sheegno hadday fiican yihiin aan bogaadinno arrimaha qaran aan ka hadalno oon shaqsiyaad laga hadlin iyo maamul goboleed magaciisiyo hebela san sameeyey ee laga hadlo arrimaha qaranka iyo hay-adaha qaranka ee na horyaalla. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka codsado qof kasta oo Soomaali inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo qofka ag fadhiya walaalkiisa aqribka ehelka saaxiibkiisa inuu xusuusiyo 29 sano adduunka meel looga nool yahay dowlad la-aan 19 sano u dambeysayna habqanka aragteen looga nool yahay ma jirto, annaga unbaa jirna. 3 ku noolnahay inaan ahli tawxiid nahay, inaan raximka xiriirino, inaan sadaqa bixino cajaa'ibtood leh. Nabigana wuu sheegay sallallahu calayhi wasalam, haddaysan 3 ahayn ummadu Muxamed intaa lagula xisaabtami lahaa buu. Laakiin Ilaahay muxuu go'aansaday inuu tan dambe u dhigo? Wuxuu noogu naxariisanaa inaanan tawxiidkii ka tegin, inaan qaraabada xiriirino, inaan sadaqada bixino. Qaraabada ha la xiriiriyo, tawxiidka ha lagu dhaganaado, ha lagu dhinto, Ilaahay idinkiisa sadaqada ha la bixiyo. Subax walba adkaar ku soo baxa waxna bixiya calal aqal 1,000 shilin bixi, $1 tuur, 2 bixi, wax kaloo aad bixisa haddaa weyd adiga shaqayso xooggaaga wax u cun adiga isku sadaqaysa reerka ku sadaqee, waxba had kale haddaa tari weydi dad kale caawi, waxba kale haddaa qaban weydi Soomaaliya shartaada ka dayso. Soo toos khayr haddaa ka shaqaynin shartaada ka dayso waa kuu sadaqo. Haray inaan kusoo gabagabay inaan aad ugu faraxsana xafladda inaan kala soo qayb galo waa ii farxad, waa ii sharaf. Bursalida farmaajo lagu bedelay wax weyn ma samaynayso, cabdinaan cabdishukuura khayre lagu bedelay wax badan ma samaynayso. Dowlad la wada leeyahay u baahna oon ku qanacsanahay, oon wada leenahay, oon dhisanay, oo aan bedeli karna. Bedelna waxa ugu fiican isbedel, waxa ugu fiican isbedelka qofka la bedelay uu qayb ka yahay nimankan sharciyadda aan ku ilaalinayay ka bixin. Leanna hadday sharciyaddii ka baxaan dadkao dhanna sharciyadda waa ka tegayaan, fowda kalan gelaynaa, nama anfacis, cabaaraan soo dhisaynay. Cali Mahdi ka soo bilow, laguma wada faraxsanayn, laakiin haddaan wax un la malmaluuqin civil orko 91 si fiican u bilaabanno. Khilaafkii ugu horreeyna waa ogtiin isaga cadiid inay ka bilaabay. Carta marka hadda waxay noo tahay landmark, dhagixii ugu horreeyay oo la taaban karo. Xukuumaddii carta dad badan oo wanaagsana ka buuxay, madaxweynihii nool Allaha shaafi waa yara cajisan reer Masar maalmahana, waxaa loo duceeyo. Xukuumaddii carta dhagaxay dhigtay, tii Eldoret iyo Mbagathi labadii dhagax ay ku dartay, tii Sheekh Shariif ee federaalkii ugu horreeyay labaad ee ku meel gaarka intay ku dartay, tii madaxweyne Xasan Sheekh dhowrkii dhagaxo kale ay ku dartay, waa tan salo ah. Waxaan rabnaa in aan fursad siino sanadkii waxoogaaga u dhiman inay dhagxaanta noo badiyaan. Qofkeenii yimaada calal aqal kuwa xataa adeega un rabay aan hunguri siyaasadeed ku jirin meel fiican laga bilaabay leeda tan walaaqno waa naga halaabaysaa. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin in xorriyadooda loo ogolaado ay hadlaan oo ay sheekaystaan, laakiin waxaa la rabaa inaan xoogga saarno inaan annaga ismaalgelinno. Jaamacadaha waxaan rabaa inaan kula taliyo inay xoogga saaraan maadooyinka sayniska iyo tiknolojiyadda, iyo maadooyinka mihnadaha la dhin xoogga la saaro, oo dhakhaatiir naloo soo saara tayo leh, oo looyaro tayo leh naloo soo saaro, injineero, ganacsato, IT specialists, dad luqadaha ku takhasusay, shareecada ku takhasusay, diinta Islaamka ku takhasusay, in naloo soo saaro oo dalkan dadkii badbaadin lahaa la soo saaro. Waxbarashada hoose, dhexe iyo sare la tayeeyo, si jaamacaday u yimaadaan dad adag oo yaqaan waxay meesha u yimaadeen iyo meeshay u socdaan ay u kala cadday. Qofka marka uu wax barto inuu qaaraan ku soo celiyo heer jamhuuriya aan tuulo u noqon doonin la soo saaro, waddaniyada ay salka ka soo bilaabato. Mar haddii aysan tuulo wax ku taraynin, adna wax badan uma tari kartid, leanna qof kasta meesha uu degan yahay, bii'ada uu degan yahay, caqligeeda iyo dhaqaaleheeda iyo hankeedu yeeshaa. Inka Rexmayoda Rexmayo wax ka baxsan ma leh, waa magaaladaydii waxaan usoo qaadqaadanay. Laakiin markaan Muqdisho joogtid, caasimadaad joogtay, caqli caasimadeed, dhaqan dhaqaale caasimadeed, fikir siyaasadeed oo caasimadeed, han caasimadeed ay yeelanaysaa. Ha la soo wada aadamanihi adoo tuuladaada jooga ku fakar inaad jamhuuri noqotid. Han doorashooyinka Ismaaciil cadaado u rajaynaya, xor iyo xalaal kama sugeynay nabad inay noqdaan insha Allah. Xabad la isku ridin, xor iyo xalaal kama rabno, xamarba kama dhacdo, laakiinna xabad la isku ridin oo doorashooyin nabada Ilaahay inuu ka dhaliyo. Ciddii uu qoray asaa garanay, hadduu tacsiir nooga dhigaayo weli wax noo dhiman yihiin, haddii nala cafiye Allah subxaana naxariisi waa waasice, kuwa adeegna siiyo oon u baxno oo jamhuuriyiin Ilaahay inuu nooga soo saaro. Adinkana kasoo qaybgalkiinni Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Soomaaliya ha noolaato, Allah idin xafido. Soomaaliyay dalkan aan u tashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.